madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Ahmed ayaa ka qayb galay dood cilmiyeed ciwaan looga dhigay xaaladda amni ee Soomaaliya taas oo soo qaban qaabiyay maacadka actri ee fadhigiisu yahay dalka Mareykanka doodaas oo lagu qabtay qadka internetka ayuu Sheekh Shariif Sheekh Ahmed si faahfaahsan kaga hadlay sababaha looga adkaan wayay ururka Al-Shabaab oo in ka badan 10 sano ka dagaalamaya qayb ka mid ah gobolada Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Ahmed oo ka tala bixiyay habka Shabaab looga adkaan karo ayaa sheegay in loo baahan yahay ka go'naan iyo rabitaan dhab ah in laga helo hoggaanka Soomaaliya isagoo sheegay in siduu aaminsan yahay laga gaabiyay dagaalka ciriib tirka argagixisada sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Ahmed ayaa sheegay in wax laga walwalo ay tahay sida Shabaab wali ay ugu xoogan yihiin dalka si gaar ah dhaqaalaha ka soo gala magaalada Muqdisho ayuu aad kaga hadlay waxa uu sheegay in canshuur ay ka qaadaan container kasto ka soo dega dekedda weyn ee Muqdisho isagoo taas ku tilmaamay baad sababtay sii jiritaanka ururkan waa markii ugu horreysay taariikhda oo argagixisadu canshuur ka qaado dekedda Muqdisho ma jirto cid dhaqaaq maaliyadeed samayn karta iyadoo aan meel la saarin lacagta baadda ah ee Shabaab ayuu yiri Sheekh Shariif Sheekh Ahmed waxa uu intaasi ku daray waxayna tusaysaa in awoodda dhaqaale ay u saamaxayso inay geystaan weeraro galaafta nolosha dad badan waxaan ka xusi karnaa xasuuqii 14kii Oktoobar 2017kii oo ku weynay 600 oo ruux oo rayda Sheekh Shariif Sheekh Ahmed ayaa hoggaanka dawladda ku eedeeyay in mas'uul ay ka yihiin sii jiritaanka Shabaab iyo inay dalka ku sii xoogeystaan gabagabadii dooda Sheekh Shariif waxa uu tala ahaan u soo jeediyay si looga adkaado argagixisada waa inaan diirada la saarin oo kaliya in lagu qaado dagaal toos oo ciidan laakiin waa in qorshaha lagu darsado in loola dagaalamo qaab fikir ah oo dadka la qalday oo kooxdan ka mid ah loo sharxo fasirka saxda ah ee diinta Islaamka loona fahamsiiyo hab caqli gala dhinaca kalena xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaa guuleystay sanadihii la soo dhaafay iskaashigooduna waxaa ka mid ah in Turkigu uu tababaro 3 meelood meel ciidanka militariga Soomaaliya safiirka Turkiga u jooga magaalada Muqdisho Mahmud Yalmaz ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Anadolu markan eegna wadarta guud Turkigu waxa uu tababaraa 3 meelood meel ka mid ah ciidanka Soomaaliya oo lagu qiyaasay 15,000 ilaa 16,000 askari waxaa intaasii dheer in Mahmud Yalmaz uu sheegtay in meelaha kale ee iska kaashidan ay ka mid tahay caafimaadka iyo waxbarashada safiirku waxa uu sheegay in xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya uu dib ugu laabanayo sanado badan ka hor laakiin horumarintiisa uu bilaabay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan oo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho sanadkii 2017kii xilligaas oo wadanku abaar ay ka jireen waxa uu sheegay in Erdogan uu noqday hoggaamiyaha kaliya aan Afrikaan ahayn ee Soomaaliya yimid muddo 20 sano ah safiirku waxa uu intaas ku daray in Turkiga uu sii wadayo taageerada uu siiyo Soomaaliya oo ay la socoto kaalmo bini'aadamnimo oo loogu eegayo baahida uu wadanka hadda u qabo dhanka caafimaadka waxbarashada iyo amniga gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa dalbaday in la baaro been abuur uu sameeyay gudoomiye Mursal gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamanka Soomaaliya mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo soo saaray war saxaafadeed ayaa dalab xasaasi ah u diray madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Cabdi Xaashi ayaa madaxweynaha ka dalbaday in baaris degdeg ah uu ku sameeyo xeerka maaliyadda guud ee dalka oo dhawaan gudbiyay golaha shacabka qoraalkan ka soo baxay xafiiska gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa waxaa lagu sheegay in gudoonka golaha shacabka uu been abuur ka sameeyay habraaca dhaqangelinta xeerka maaliyadda guud ee dalka isaga oo sheegay inaanan la sii marsiinin xildhibaanada golaha aqalka sare si ay dib u eegis ugu sameeyaan iyaga xeerkaasi lama dhaqangelinayo inta laga soo saarayo habraaciisa dastuuriga ah sida waafaqsan qodobka 85-aad iyo qodobka 90-aad ee firqadiisa fa ee dastuurka ku meel gaarka ah ayuu qoray senator Cabdi Xaashi Cabdullaahi sidoo kale qoraalkiisu waxa uu ku soo bandhigay gudoomiyaha aqalka sare shaac muujinaysa wax ka beddelka lagu sameeyay xeerkaasi iyo kuwa meesha laga saaray si kastaba ahaatee arrintan ayaa ku soo aadeysa xilli uu weli halkiisa yahay khilaafka u dhexeeya labada aqal ee baarlamaanka oo ka dhashay arrimaha doorashooyinka ee 2020 ilaa 2021 geesta kalena Shiinaha ayaa diblomaasiyiin horle u diray Soomaaliland waxaa magaalada Hargeysa ee xarunta Soomaaliland ku qulqulaya diblomaasiyiin u dhashay dalka Shiinaha waxaana la sheegayaa in ay kulan la leeyihiin madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi wararka aanu helayna ayaa sheegaya in arrimo xasaasi ah ay madaxweynaha kala hadlayaan diblomaasiyiintu
وحان الله شغين موسى بيحي ايو سو جيديان ان سوماليلان اي حرير كو جرتو تيوان او عدال اخونس راديس اكاس او دوني ان او كمد احبانان ادو دل كشينها سوماليلان ايا لوسو بندقي ان اي جرتو حرير كا اي دوان ليالت تيوان وحانا تاز بدل كيدا اي حرير لسميس دون تاشينها سيدا لشغي بالس سوماليلان ايا لشغي ان اي ولي كا اغا جيديسو ار انت لوسو بندقي sida wararku ay sheegayaan wali waxa socda wada hadalka ay Soomaaliland la leeyihiin diblomaasiyinta ka socda dalka Shiinaha ay doonaya inay xiriir cusub la sameeyaan Soomaaliland iyagoo taas kaga gulleysay sida la sheegay sidii uu meesha kaga bixlaa xiriirka Soomaaliland ay la leedahay Taiwan dhanka kale waxa la sheegay in Taiwan ay ka dhursugeyso waxa ka soo bixi doona kulanka ay labada dhinac hargeysa ku leeyihiin Taiwan iyo Soomaaliland ayaa dhawaan safiiro isku magacaabay waxayna sheegeen inay sameeyaan xiriir cusub iyadoo ay xusud mudan tahay in labadooduba aysan ahayn wadamo madax banaan waxayna yihiin kuwo ilaa iyo hadda aqoonsi raadisa inkastoo aysan jirin cid dowlad ahaan u aqoonsan labada dhinacba golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliyana waxay ansixiyeen saddex indhiso sharciyeed golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulanay ku yeeshay Muqdisho waxa ay ku meel mariyeen habraacyada xooga dalka oo qayb ka ah dib u habeynta ciidanka qaranka Soomaaliyeed habraacyada ciidanka xooga dalka ee golaha ogolaaday ayaa kala ah habraaca hoggaanka maamulka ciidanka xooga habraaca hoggaanka maamulka iyo maaliyadda ciidamada xooga habraaca hoggaanka saadka ciidanka xooga habraaca hoggaanka gaadiidka ciidanka iyo habraaca hoggaanka hubka iyo rasaasta shirkan oo shir gudoomiyaha siyaasiyaha ra'iisul wasaaraha dalka mudane mahdi maxamed guleed ayaa sidoo kale lagu meel mariyay hindi sharciyeedka maalgashiga iyo maalgashayaasha iyo sidoo kale siyaasadda ilaalinta bulshada halka dowladda wadayaal naga socotaan waa janaalka dabagalka wararka sagaal ruuxna waxa ay ku dhimatay xeebaha Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose sida uu xaqiijiyay wasiirka kulumaysiga iyo kheyraadka dowlad goboleedka Jubbaland Ibrahim Cabdi Xasan dadkan oo u badnaa kulumaysata ayaa ku dhintay xeebaha gobolkaas oo ay ku dhufatay dabeelo robobota waa sida uu xaqiijiyay wasiirka wasiirka ayaana sheegay in dhimashada inta badan ka dhacday xeebaha Raaskaambooni oo uu sheegay in dadka halkaas ku nool noloshooda ay ku tirsanayd kulumaysiga haase yeeshee ay saameyn ku yeelatay roob xoogan oo dabeelo wato oo ka da'ay gobolkaasi asaaraha hadaan ku soo koobo waa 9 dhimasho dhaawacuna waa 12 iyo burburka 17 doomood oo qalabkoodii wata oo aan maanta waxba laga heynin ayuu u sheegay warbaahinta wasiirka Ibrahim ayaana intaas ku sii daray in dadka ay wacyigelin iyo tababar siiyaan isla markaasna haatan lagu dagaali rabo oo badxiran hadalkan ayaana imaanaya ayadoo wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay war saxaafadda soo saartay uga digtay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool hareeraha labada wabi ee Jubba iyo Shabeelle cabsida laga qabo roobab iyo hirar fatahaado wata iyo sidoo kale dabeelo la filayo inay ku soo wajahayeen qaybo ka mid ah dalka iyadoona sidoo kale wasaaraddu u sheegtay bulshada tallaabooyinka ay tahay inay qaadaan si looga feejignaado halisyada laga cabsi qabo inay ka dhashaan roobab iyo sidoo kale dabeelaha laga cabsi qabo inay ku dhiftaan xeebaha iyo sidoo kale wabiyada qaybo ka mid ah koonfurta dalka Soomaaliya Puntland waxa ay digniin la xiriirtay dekedda Boosaaso u dirtay ganacsatada dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa markab xamuul ah waxa ciid ku qabsatay marinka gaadiidka ee dekedda magaalada Boosaaso iyadoo ugu dambeeyna dib looga saaray waxana Puntland ay digniin u dirtay ganacsatada oo ku aadan waxyaabaha sababi kara arimahan oo kale wasiirka xogeenka dekedda iyo gaadiidka badda Puntland ayaana sheegay in baraha bulshada lagu faafiyay dekedda magaalada Boosaaso ay xiran tahay haase yeeshee warkaas aan waxba ka jirin isla markaasna dekedda ay si caadi ah u shaqeynayso waxa uu sheegay in howlaha dekedda magaalada Boosaaso ay sidooda u socdaan sidoo kalena amniga iyo shaqooyinka dekedda ay yihiin kuwa la isku halleyn karo ugu dambeyn wasiirka xogeenka wasaaradda dekedda iyo gaadiidka badda Puntland ayaa waxa uu ugu baaqay ganacsatada inay la soo xiriiraan wasaaradda isla markaasna iska daayaan wararka dadka qaarkood ee faafinayaan ugu dambeyntina hooyo Soomaaliyeed ayaa Sweden looga qaatay cunugii 8-aad hooyo Soomaaliyeed oo ku nool dalka Sweden ayaa hore looga qaatay 7 caruur ah oo ay dhashay waxana shalay laga qaatay cunugii 8-aad saacado oo kadib markii ay dhashay hooyo Faadumo Buranburtoy ayaa gabadhan yar markii ay umishay waxa kala wareegay masuuliyiinta magaalada ay hore u degneed oo ay ka soo guurtay Sheekh Xuseen Faarax Warsame oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee Sweden ayaa sheegay in horey dhowr caruur ah looga qaatay degmadii ay degneed
kana soo guurtay asa yeeshay cunugii ay isbitaalka ku dhashay laga qaatay. Waxa uu sheegay Soomaalida ku nool dalka Sweden inay wadaan dadaalku aadan sidii hooyadan Soomaaliyeed u heli lahayd dibna loogu soo celin lahaa caruurteeda laga qaaday. Cunugan markii ay umushay ee laga qaatay hooyadan ayaana noqonaya cunugii sideedaad. Mana jiro ilaa iminka war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda dalka Sweden oo la xiriira arrinkan.